ciidamada booliska ee Soomaaliland ayaa dhawaan magaalada Hargeysa ka dhax qabtay dhibaato ka tirsan qolaha deegaanka magaalada Sayle ahna gudoomiyaha xisbiga kulmiye gobolka Sale kaasi oo magaciisa la yiraahdo Axmed Yaasiin Maxamuud hadaba sababta keentay xariga gudoomiyahaasi waxaan wax ka weydiiyay Axmed Cabdi Dheere gudoomiye ku xige kalabaad ee xisbiga maxafadka kulmiye xisbiga kulmiye een waa xildhibaan golaha deegaanka ka tirsan een waan maqlay arrinka in la xiray xildhibaanku xasaanad buu leeyahay een sidaas ay tahay haddana ee anagu ka xisbi ahaan markay gasho arrintu arrin sharci hay'adaha amaanka iyo hay'adaha sharciga ayaa ku shaqale een kama hor dhacayno een xildhibaanku wuu xiran yahay baa igu maqaalaa imika anigu wala waan war waayay jiraaydkana waan ku arkay een marka waxaanu sugaynaa unda sharciyada isaguna xaq buu leeyahay inuu istifaaco waa commissionka arrinka dhaxaysay isaga baana lagu yiri een arrintii kaar qaadashada gobolka awdal marka waxaanu ka war sugaynaa hay'adaha sharciga ah takale Axmed Cabdi Dheere ayaa jawaab ka bixiyay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Burco oo ka cawday xisbiga kulmiye oo ay ka tirsan yihiin waxaana xildhibaanadaasi cabashadoodu la xidhiidhay in hoggaanka xisbigu waa sida ay hadalka u dhigeen taladii iyo shaqadii xisbiga ay isku koobeen Axmed Cabdi Dheere waxa uu sheegay in cabashada xildhibaanadaasi ay soo gaadhay sida oo kalena ay xildhibaanadaasi ugu tagi doonaan magaalada Burco si hoggaanka xisbiga iyo weliba xildhibaanadaasi ay wajiwaji isku arkaan in waan arkay in waa xildhibaano xisbiga kulmiye dhammaantooda ah waa ragga xisbiga u shaqeynaya bay ka mid yihiin cabashaduna had iyo jeer ale meeshii ay hawli jirto mar walba way jirtaa hadal wuu jiraa waan wada hadl burcaanu isugu tegaynaa waan wada hadlaynaa si fiican baanu wada hadli doonaa haddaanu hoggaanka xisbiga nahay iyo xildhibaanada waxaanan rajaynayaa inaanu si fiican isu afkaran doono la wada ogyahay doorashadii ayaa soo dhow marka haddii xilligana waxa ahayd in xisbi ahaan aad urursi dad iyo olole aad ku jirtaan haddii hadda xisbigiinni kala cabanayo oo doorashadiina soo dhowdahay maxaa arrintaa loo kala tafsiiran karaa xisbigaygu ma kula cabanayo laakiin shaqada waa la isku qabtaa runtii waxaa ku fiican tahay miiskaanu ku wada hadalaa miidiyahana haddii ay dhacdo waa la isaga garaabaa wixii lagu wada hadlayo qofkaasu tabanayo waanu ka wada hadlaynaa codkana de maalinta la gaadhuun bay naegi doonaa insha allaahu anagu waanu ku rajo weynahay shacabka reer Soomaaliland inaanu cod badan ka haysano haddaanu xisbiga kulmiyanahay xildhibaanada marka hadalkooga hoos loo dhaadhaco waxaa loo fahmi karaa in aad wasiirada awoodda saarteen gobolka ka soo jeeda oo xildhibaanada aad degaha ka furaysateen xildhibaanadu maadaama ay xildhibaanadii shacabku soo doorteen oo deegaankiina oo magaaladiina inta badan waaye arag u ah oo jooga inaad baal marteen oo wasiirada aad taageerteen ma jirtaa wasiiradu waxay ka tirsan yihiin xisbiga waa golaha dhexe ka tirsan yihiin xildhibaanadu waa xildhibaanada cod bay ku soo baxeen waa dadka la doonayo inay codka kulmiyo u keenaan bay ka mid yihiin talada guddiyada aanu samaynayno waxaa soo sameeya gobollada wasiirada xildhibaanada baarlamaanka iyo xildhibaanada golaha deegaanka saddexdaasay taladu u taalaa hoos baanu u daadijinaa haddaanu hoggaanka nahay marka talada xisbiga way ku jiraan xildhibaanada golaha deegaanka Batri Koosaar Maxamuud Telefishanka Star Hargeysa.